بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيار تقيمها بدن هو ذنك دقي سنعي سعي كسود هذا مركز لي برنامج كه رأي قاد دوينها وجورها نوكلا دقي ستان برنامج كه رأي قاد دوينه دقي استيال وبرنامج كيني وبرنامج كد نوكسو قد بسام فريمها راء كل قد سنعي دبالة كلا دوين على به برنامج كفريمه نوح نوكسو درتان برتان وكل نهاية شبكة فيسبوك رأي قاد دوينها راديو هرقيسا todobaad kana barnaamijka raayiga dadweynaha waxaan ugu soo gudbiseen aragtiyo kala gadisan kuwaasi oo tilmaamaya mowduucyo kala duwan oo bulshada dhexdeeda ka taagan amaba u baahan in la tilmaamo oo wax laga bedelo sida ay haatiin. Qodobada todobaadkan dhigaysiyaal aan soo qorteena waxaa kamid ah balwadaha ku soo badanaya magaalada Burco, bilicda caasimada, boobka moobilada xilliyada habeenkii, خيرات كدلكي انها لغا فايديستو برنامج كونه و رأييغا ددوينها هادة بغوضة بكوغوه رأيانو كوبلا بينو برنامج كان رأييغا ددوينها يونو ايغي ناي وحينو سوق عدن انها بلودها كسو بدن ايا مقالة برعو حمسي عبد الله علي ايا نوغ سوق راي ورغط عرنتاني كهاد ليسا مقالة برعو حروتوا قبل كتغرير حمسو حولي هايوغو رينبو حسلام يا شغاله راديو هرقيسة غارهانا داده ياشا برنامجك رأييغا أددوينها حمسي سلام تاسيوانو كغادناي ملا مدايانو هودو مرنينا مركا وهوسو دادهو حمسي وحولي هاي وحا وحا اللوغو حمادا دالن يرفر بدن او كميداه دالن يرده كنول مغالادة برعو ايا يوغو مركي هوربالة دالة دعيي بالودة chaadka iyo sigaarka ayaa bariyahan dambe waxaad moodaa balwada kale inay ku soo badanayaan iyadoo ciidamada amaankuna ay arintaasi aad uga hadleen. Waxaan soo jeedinayaa dhalinyarada caadeysatay balwadaha kala duwan ee xashishada ay ka mid tahay iyo khamriga iyo waxyaabo kale oo aan wanaagsanayn in maskaxdooda caafimaadkooda iyo mustaqbalkooda toona aanay wanaagsanayn. Dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliland xukuumadda hoggaamiye madaxweyne Muuse Bihi Cabdina waxaan soo jeedinayaa in arintaasi loo dhabagalo oo halka ay ka soo galayaan magaalada Burco la qabto oo lagu ganaaxo lacago iyo xarig aad u daran si loogu waantoobo balwadaha dhalinyarada lagu majar habaabinayo ee mustaqbalkooda iyo ayahooda lagu luminayo. Saasi oo tahay waxaan leeyahay dhalinyarada waalidiinta dhalay in ay ubadkooda ka warhayaan halka ay ku sugan yihiin sababtoo ah waxa dhacaysa in mararka qaarkood ay balwado aan loo baahnayn ay isticmaalaan nafahooda ayahooda iyo mustaqbalkooduna uu noqdo mid mugdi galaa. Waxaan soo jeedin lahaa cid kasta oo ka ganacsata balwadahaasi kala duwan sida xashishada iyo khamriga inay Ilaahay ka baqdaan oo ay ka daayaan dadka maskaxahooda ay bedelayaan. Waxaan leeyahay walaalayaal dhammaanteenba waxaan nahay ummad muslim ah, saasi oo tahay waxayna la gudboon in aynu wixii xumaana ka dhiidhino wixii wanaagna aynu isku taageerno. Waxaan ku soo gabagabeynayaa dhambaalkayga ah laga waantoobo balwadaha soo badanaya ee magaalada Burco kusoo kordhaya baryahan dambe taasi oo ay caadeysteen dhalinyaro fara badan. Waxaana la gudboon xukuumadda inay arintaasi ku dadaasho sidii cidda ka dambaysa ay gacan ugu soo dhigi lahayd. Wahagaag balwadaha ku soo badanaya magaalada Burco waxa uu ahaa Xamse Cabdillaahi Cali. Weli dhambaalada kala gadiisan ee akhyaartaana dhageysanaysa ay noo soo direen ayaanu kulba geeska eegayna. Bilicda caasimada waxaa soo qortay Saado Ismaaciil Cali. Saado waxay leedahay marka ugu horeysa waxaan salaamayaa shaqaalaha radio Hargeysa gaar ahaan daadihiyaasha barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha. Saado salaantaasi waanu ka qaadnay mid la mid ah yana hawada u mareyna ee marka ay hoos u daadagto waxay leedahay caasimadu waa indhihii waddanka saasi oo tahayna waxaa lagama maarmaan ah in aynu ilaalino bilicdeeda iyo quruxdeedaba taasi oo tilmaamaysa horumarka uu dalkeennu gaaray. Magaalada Hargeysa ee caasimada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaad ku arkaysaa baryahan dambe bilic darro taasi oo aad arkayso xilliyada uu roobku dooyado qashinkii
meelaha biyo mareenada ah dadku ay soo wada raacinayaan taasina ay ku keenayso bilic darro waxa kale oo aad arkaysaa guryihii dhisnaa ee caasimadda magaalada Hargeysa ku yaalay ha noqdaan kuwa xaafadaha iyo kuwa suuqa bartamahaba ku yaalay waxaad ku arkaysaa guryo laga hor dhisay oo cid kale ay ku ganacsanayso kuwaasi oo dadka laga kirweeyay kuwaasi oo wadooyinkiina xiray quruxdii magaaladana ku keenay bilic darro iyo nidaam aan wanaagsanayn saasi oo tahay waxaan soo jeedinayaa dawladda hoose ee caasimadda magaalada Hargeysa iyadoo aan ku aamanayo buuri bariya dhaweyd oo ay magaalada caasimadda ah suuqa ay wax badan ka qabatay isla markaana ay bilicdiisa hagaajisay in imikana meelaha xaafadaha dhexdooda iyo magaalada gudaheeda meelaha dadku dib ugu soo noqdeenba in ay wax ka qabato oo ay bilicdii magaalada dib u soo celiso oo magaalada ay noqoto magaalo haadadkeedu ay aad u furan yihiin laakiin ma haboona in suuqu xidnaado oo ciriiri fara badan ay dadku dareemaan marka aad gaariga wadato waxaad arkaysaa ayay leedahay saado iyada oo aad marayso jidka ayaa in badan aad ku xannibnaanaysaa oo ciriiriga wadooyinka iyo bilic darrada caasimadu ay keenayso saasi oo tahay waxaa soo jeedinayaabay leedahay gabadhani waan ku soo gabagabeynayaa dhanbaalkayga bilicda caasimadda waa inuu dhammaanteenba iska kaashanaa waa horumarkii iyo bilicdii dalkeena oo aynu iska kaashanay mana haboona in dawladaha hoose oo kaliya magaalooyinka xarumaha ah hagaajintooda iyaga lagu haleeyo balse waa inaynu dhammaanteenba kala shaqeyno oo aynu tala iyo tusaale iyo wixii u baahan in gacan lagu qabtaba aynu kala shaqeyno ilaa gacmo wada jir bay wax ku gooyaane وهجاك بلعدة عاصمة دا سادة إسماعيل عليها أي تاسيو هيد ولي برنامج كرهي قد دوينا هاي إنو كل بقيس كيه إنا قد بدك لقدي سن خيار تانو جعلنا هاي هودة لقد قي سن إيساي قاركين أيضا مركاسي نوسو قد بسين قد بداسي هو إذن وقص ودرتين برتانو كلان هاي شبكة دا فيسبوك رأي قد دوينا ها ريديو هرقيسا قضب كلاه وكمي دا قد بدا هتدبات كان أيضا سو قرتين آن سو قبتو boobka moobilada xilliyada habeenkii Cabdirashiid Cabdi Ibraahin ayaa saasi qaba Cabdirashiid waxa uu leeyahay habriyahan dambe waxa dib u soo cusboonaatay dhalinyaradii caadistay in ay moobilada dadka ka booban ama ka dafaan kuwaasi oo balwado kala duwan ay maan qaaday isla markaana ay moobilka siisanayaan wax yar oo faragoodkooda naf dhanna ay khatar gelinayaan saasi oo tahay waxaan u soo jeedinayaa abuu leeyahay Cabdirashiid dhalinyarada caadaysatay moobilada in ay habeenkii u istaagaan jidadka oo ay dadka burad iyo tooriyo u isticmaalaan war ilaahina ka baqda oo dadkani waa dadkiini qofna ma jecla in walaashi iyo walaalki la dhibo kuwaasi oo ka mid ah dhalinyarada wax boobaysa saasi daraadeed waxa aan leeyahay waalidiinta ubadkaasi dhalay inay ubadkooda anshax darrada ka waaniyaan oo ay ka qabtaan dadka ay dhibayaan bulshada haqiibaheeda kala duwan gaar ahaan dadka habeenkii xilliyada dambe socdana waxa la gudboon in ay xilli hore socdaan oo ay feejignaadaan oo wixii uu Ilaahay qadaray waa laga qaadayaa laakiin waxaa haboon in mar walba aad taxadirto oo meelaha hagaagsan aad marto oo luqluqyada madow ee ay tuugta iyo nimada moobilada in ay dadka ka booban caadiistay ay ku dhumaalaysanayaan waa in aanad marin oo markaasi aad marto wadada furan ee hagaagsan ciidamada booliiskana waxaan u soo jeedinayaa buuri Cabdirashiid Cabdi Ibraahim in dhalinyaradan caadaysatay boobka moobilada ee bururka iyo tooriyada tooriyaha sida tahabeenkii in ciidamo roonda loo sameeyo kuwaasi oo xaafadaha magaalada iyo guud ahaanba magaalooyinka dhexmaraya inda indeenayna dhalinyaradaasi caadaysatay in ay booban moobilada dadkana nafahooda khatar geliyaan وهجاج boobka moobilada xilliyada habeenkii Cabdirashiid Cabdi Ibraahin ayuu kaasinaha weli dhanbaalada kala gadiisan ee khiyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhigaysanaysaa ay idin todobaadkan oo soo qorteen beer kulba geeskeegeena ee khayraadka dalkeena ha laga faa'iideysto Cismaan Maxamed Xasan ayaa saasi qaba Cismaan waxa uu leeyahay boqoddan uu Ilaahay inagu abuuray ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waa boqod uu nimcooyin kala duwan ku manaystay waxaana muhiim ah inaynu ka faa'iideysano
waxbeerashada dhulkan dihin biyahan qulqulaya xilli roobaadka waa inaynu ka faa'iideysano waxa inala gudboon in aynu dhammaanteenba intii xoog leh intii waxbaratay ee cilmi leh iyo intii lacag haysa ee ganacsata in aynu isku tashano oo aynu dalkeena ka dhigno dal dihin oo aynu ka maarno waxyaabo kala duwan oo dibadda inooga imanaya waxaan u soo jeedin lahaa ganacsatada inay keenaan warshado kala duwan oo markaasi haruurkeena galleydeena iyo digirteena siyaabo kala duwan loogu farsameeyo oo habkan aynu u karsanayno ka duwan oo siyaabo kala duwan looga faa'iideysan karo waxaan u soo jeedin lahaa xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland inay bulshada ku dhiirigeliso sidii ay wax soo saar u sameyn lahaayeen ugana maarmi lahaayeen waxyaabaha dalka dibadiisa inooga imanaya dhalinyarada jaamacadaha ka baxdayna waxaan u soo jeedinayaa Buuri Cismaan Maxamed Xasan in ay iyaga qudhoodu fikrado cusub keenaan oo ay bulshada wax ku soo kordhiyaan wixii maalgashi u baahan iyo adduun waa in ay soo bandhigaan oo ay cidda ay khusayso u gudbiyaan taasi waxay keenaysaa in aynu noqono dad isku duuban oo ka shaqeynaya horumarka iyo in ay ka faa'iideystaan khayraadka ceegaagan dalkooda Jamhuuriyadda Soomaaliland Cismaan Maxamed Xasan ayuu kaasi ahaa guud ahaan barnaamijkii raayiga dadweynaha todobaadkan intaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa waa Mawlid Xuseen Caydiid soo jeedintiisii dhammaantiin dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa soo dira dhambaalada idinkoo fikradihiina kala duwan noogu soo diri karaa barta aanu ku leenahay shabakada Facebooka ee ra'yiga dadweynaha Radio Hargeysa waxaanu ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.